kulan waan wanaagsan ilahaantiin baa akhayaartaha hawada nagala socotahay mewalbaad naga daawaneysaan iyo si walbaanoo daawanaysaanba waqtiga waxaydi maanaado qodobada muuqaalkah aada ku daawan doontaan hadduu allaha uu dilo ogolaadana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaraha ciidamada israaiil kasoo gaaray dagaalka khasac daniy uu diyaaru a inuu nice la kulmo madaxweyne xasan sheikh garad jhaamac uu ku hanjabay in ciidanka s a no dido... okay, c uu ku fasixi doona hargeysa iyo weliba sidoo kale xasan sheikh oo digniinkama dambeysaa siiyey xukuumadda xamsa qodobadaasi ee qodbo kula faahfaahsanayan dulistaagdoona surwada muqahalkaa sii sheegrey oo meel fog nala gaarsiiya ku mahasanadiina aynuu ku bilownay waxaa sii kordhaya khasaraha nafiyeeda ee ciidamada israa'il kasoo gaaraya howlgalka dhinaca dhulkay ay ka wadaan marinka ghaza haatan jirsaday laba toddobaad warbaahinta israa-el oo soo xiganeysa saraakiil militariga isra-el ka tirsan ayaa sheegtay in afartan iyo toddoba askari ay ku dhinteen howlgalka ka socda gaza ku dhowaad saddex boqol oo kalena ay ku dhaawacmeen afhayeenka militariga isra-el oo xalay shir jaraahid qabtay ayaa soo hadal qaadin khasaraha ciidamadooda kasoo gaaray howlgalka kaza balse waxa uu sheegay in isra-el ay sii waday doonto gulufkeeda ka dhanga xogooga xamaas ilaa iyo inta laga xaqiijinayo yoolka tel avif ee dagaalka afhayeenka ayaa sheegay shan iyo toban maalmood oo howlgalkuu socday in ciidamadooda ay ku burbureen godod fara badan oo ururka xamaas ay ku lahaayeen marinka qaza xubna fara badan ay ku dileen waxaa kaloo uu sheegay in taniyo markii howlgalku bilowday inay ciidankooda ku qabqabteen labaatan nin oo ka tirsan xamaas islamarkaana ay geeyeen israa-el si baaritaana dheer ah loogu sameeyo afhayeenka ayaa sheegaya inbaandulaha ciidamada ay tahay inuu sii wado doorkiisa hogaamineed ee howlgalka u sheegay in lagu weeqiyo xamaasa daniel hagari afhayeenka milatariga isra-el ayaa sheegay in dowladda lubnaan iyo ururka xisbullah ay qaadi doonaan mas-uuliyadda weerar kastooo israa-el kaga yimaada lubnaan kadib markii weeraro gantaalla oo xaddi lagu qaaday deegaanada dhaaxadka waqooyihae israa-el ay ku dhawaameen toddoba qof oo israa'iiliyiin ah isku dhacyada u dhaxeeya ciidamada isra-el ee xoogga xizbullah ee xuduudaha ayaa sii xoogeysanaya dheenka kale madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa ogolaaday islamarkaana diyaar u a inuu la kulmo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa sidaasi shaaciyay xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya deni ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu dhowaan magaalada garoowe kula kulmay ergeyga gaarka ee qaramada midoobey u qaabilsan soomaaliya catalonia lina bishii maajo ee sanadkan xubnaha golaha wadatashie qaranka the national consultative council n c c marka laga reeba puntland ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed iyo so, heshiis so, cusuba oo diirada lagu saaray dimuqraadiyiinta kulanka uu kii ka horeeyay ee ay n c c yeelatay bishii maars ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha puntland وحان كفر هايين عن مغليين مدحوين الدنيا وديار روية ونو هاي ونوها إن الله الله مدحونا حسن شيخ محمود ودبهان تيسوين وغفكر ينو عرم هاي تهايين لصود غميسكا أسلو هو بيوين آنا داي قبطو بوتلاني آنا ميشة كمغنانا أي تريس ركالك أغرام مدو دا مدوبة كتروني اللينا وكيلا دا أغرام دا مدوبة يوحي الرعيسين اي مدحوين الدنيا kawada xaajoodeen xiriirka ka dhexeeyay isagaiyo duladaha xubnaha ka federaalka in puntland matalaadeeda ay muuqato waa markii labaad oo ay wakiilka qaramada madoobay timaada puntland tan iyo markii lasoo magacaabay wakiilka qaramada madoobay ee soomaaliya waxay sidoo kale dani kala hadashay doorashooyinka puntland kusoo wajahan inay ku dhacaan si xasilooni iyo jabi nabadeed ku dheehan tahay siciidan ayaa bilown kadib markii la doortay madaxweyne xasan sheikh xiriirka u jaray dowladda federaalka iyado oo la rumeysan yahay inay sababta tahay inaan la siin xilka ra-isul wasaaraha ama lagala tashana eka kala garaad jhaamac garaad cali oo uo kamid aha golaha sare ee dhaqanka s c khaatumo ayaa hanjabaad culus u diray xukuumadda somalilan oo uu kala dhexeeyo dagaal xoogana garaad shama ayaa waxa uu ku goodiyey in ciidamada s <laughs> c khaatuma ay ku fasixi doonaan in ay gudaha u galaan deegaanada somalilan haddii uu yiri ay somaalilan joojin weydo daandaansigaay kawada dhulkooda somalilan haddiay mar dambe sheegato dhulka yaga ama dhahdo xad baan soo xiraynaa aniguna waxaan tegaynaa guryahooda hargeysa waan soo qabqaban doonaa kuwii dhibta ka geystay dhulkayaga ayuu yiri garaad jaamac garaad caliy wuxuu uga digay somalilan inay joojiso abaawulka dagaal ee ka wada ooga xilli maalmihii lasoo dhaafay oo labaa dhinac dagaal ku dhexmaray deegaana dhac duleedka magaalada laasaanood ee xarunta gobolka soola waxbadan waan xakameyneynaa si aanay ciidamadeenu ugu tallaabayn dhulkooda haddii mar dambe ay sheegato somalilan dhulkayaga waan ku fasixi doonaa ayuu hadalkiisa sii raaciyey garaadka ugu dambeyntana waxa uu sheegay in weli uu socdo ay ku jiraan halgankii lagu xoreeyey gobolka soola wuxuuna sheegay inay waajib ku tahay in deegaanadooda ay ka difaacdaan soomalilan hadalka garaadka s c ayaa imanaya maalmoom kadib markii duleedka magaalada laasaanood u dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada somalilan iyo kuwa s c khaatumo kaasi ou ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinaca isku soo wada duuba arrimahan ayaa kusoo aadayo ayadoo maalmihii ugu dambeeyey degneed xalada magaalada laasaanood ee xarunta gobolka soola kadib markii somalilan laga qabsaday xirada goojacdee balse haatan graadka ayaa waxa uu qabaa haddii somaalilan ay dandaansiga deyn weydo inay u tallaabi doonaan dhulkooda sidoo kalne ay ka hadli doonaan magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan haadheenka kale madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo shalay shir deg deg a la yeeshay golaha wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa si adag ula hadlay xubnaha golaha sidaannu ogaanay madaxweyne xasan ayaa waxa uu kala doorsiiyey golaha wasiirada inay meel maryaan qorsihiisa siyaasadeed ee waxkabadelka dastuurka ey inay baneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan xasan oo aada uga careysnaa wasiirada xukuumaddai aan waxba ka ogeyn xildhibaanada ku matalo gulaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa digniinkamadambeysta siiyey siday noo xaqiijiyeen ilo goobjoog ah shirkaasi sidoo kale waxa uu sheegay in ajendayaasha diincafinta iyo naqabateynta hubka oo qaarna ku guuleystay qaarna ay meel fiican u marayaan hase <laughs> yeeshee waxa uu saluwg ka muujiyey arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka iyo dagaalka al-shabaab isagoou si gaar ah isu dul istaagay arrinta dastuurka oo aan weli sidii la <laughs> rabay loo dhaqaajinin xogta ayaa intaasi kusii daraysa in madaxweynaha uu sheegay wasiirada inay ka shaqeeyaan maylmarinta siyaasada dowladda isagoona ku yidri ma rabnay inaan idin daadino haddiina ula khasbo waa idin daadinaynaa rag kale oo jaakado wato oo bannaanka taagan ayaan idinku bedelaynaa xasan ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga shaqeynayay sidii uu meel marin lahaa heshiisyadii golaha wadatashii qaran kowo isagoo la kulmay diidmo xoogan waana kuwo dhammaantood u baahan in wax kabadda lagu sameeyo dastuurka si kastaba qorshaha wax looga bedelaya dastuurka oo gadaal uu ka riixaya madaxweyne xasan sheikh balse aan weli tallaabo rasmi a loo qaadin ayaa waxaa xusid mudan inay si weyn uga soo horjeedaan saaxiibadiisa ugu dhowdhowee ka tirsan baarlamaanka dadeel muuqaalkeini intaasi ayuu ku eegyahay muuqaalkana muuqaal xiga intaanu no kulmi doono sidaasi nabadgelyo asalaamu caleykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu